isbitaalka wadnaha ee horjoog hospital oo ah isbitaal gaar u ah cudurrada wadnaha ayaa xalay daafuray adeega qaliimada furan ee wadnaha oo loo aadi jiray dalka dibadiisa waxaana munaasabada daafurka ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya dhaqaatiir culamaa u diin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyagoo bogaadiyay dadaalka uu bixiyay isbitaalka horjoog oo shaqo muhiim ah u haya bulshada Soomaaliyeed ugu horeen waxaa sharaxaad ka bixiyay qaliimadan agaasimaha isbitaalka horjoog Dr. Cabdirashid Sheekh Yusuf isagoo oo sheegay in adeegan uu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed wadamada la aado oo anagu aan dadka u diri jirnay waa ognahay Hindiya aad Turkiya aad Masar aad Suudaan aad wadamada kale todo hawshaas ay u hirgashay ayaan u diri jirnay arintaas aad ay noo dhibtay arintaas inaan bukaanada qaar dhahno caafimaadkaagu dibadda ku xiran yahay waa inaad aado laakiin ma aadi kartid because caafimaadkaagu ku saamaximaayo waxayna la noqotay arin aanan xamili karin runtii hawshan oo kale waxa fuli kara dawlad ama muassasad aad u weyn anagu dawladna ma yihiin muassasadna ma nihin laakiin ilaahay wuxuu na siiyay hadaan Soomaalinahay yani wixii la doona lagu magacaabi kara ama ha noqoto geesinimo iyo dhiri ama ha noqoto qariska tuurnimo qofba dhinac ka fiiriyo ay ku xiran tahay laakiin rabitaan inaan wax qabsano inaan intaas ku guuleysanay hawshaas ay socoto mararka qaar isbitaalada waa ognahay waxaan sameeynaa wax leeraa olole tan olole ma aha waa arin soconaysa oo maanta bilaabatay insha Allah dadkan joogana ay joogi doonaan qofkii dan yeeshan bedelkiisa qofkii iimaanayay oo noo diyaarsan yahay marka caaw intaas ay aan ku yeernay inaad farxadaas iyo reyntaas aad nala wadaagtaan in arintan in yani maartay waa wax anaga dhan guul noo soo hoyatay waqooyi ila koonfur galbeed ila bari meel kasto umada Soomaaliyeed ay joogto dad badan oo hadda ila Hargeysa ila meel kasta ayana laga soo wacay yani dadka loo diray meel kale in dhamaantood anaga hadda waiting list ay ku jiraan anaguna aan u diyaar garoobayno sidaan u qaabili lahayn adinkan waxaan rabnaa intaas ducadana in lagu kabo in la ogaado in garabna lagu siiyo waayo wax hal qof ama hal koox sameey karta ma aha waa arin u baahan in isu kaashano waa arin aad u weyn dhanka kale qaar ka mid ah dhaqaatiirta culamaa u diinka iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay bulshada qaliinkan loo aadi jiray dalka dibadiisa qalbigu waa kaas waxa weeyaan asaga ayaa maadiyan jirka hogaamiyo waad aragteen daqaatul qalbi hadii hal kaliya istaagto qofku waa soconaya waxay meesha geeridu ugu dhowdahay waxa la waa qalbiga xarakadiisa qofku uu waayo haddii uu maaragtay qalbigu fasahaado oo diinta ka fogaadana waa hadana dhimasho kale tahay waa meetatun thaniya marka haddii ay noo yimideen marka dakaatiradan sharafta badan ee walaalaheen ah ee Suudaan nooga yimid iyo haddii wadamo kale laga yimid kulligeena golaheena sare ee culimada waxaan diyaar u nahay Sheekh Bashiir oo naga maqan Sheekh Maxamed Cabdilbaadina la ku daray إن المشروع عن هركع نهدي له يرادو بالشدة الصوماليين أن دخاتيرتنا وجو بقادينه هو شيء قبنا يان أنا قلنا كلمتي أنا كقاضنا حوين أو أنتي معنا وين ولا حنا كعافمات كي health care system كي هرب أنتي سايع عوال كان الله وصوبان دقي أنا مركورس أدو أمان دكتور عبدالرشيد يضد كي كلا شقير وتأذى وجعلناها وحوبضا هدوس النمبر كلا بعد الحين وأيو كم دي هذه كذا عافمات كودناها أيضا كنا دي بدو هذا نمبر ككواد اللي ما شاء الله ودناها الله بنتويها وقت جوبه هنا على يفائدي سن ضد كنا أنا أي أدي أدور بينهم حتى أنت اللي جارين داويني قلم بين له قاعد معنا مركين أذي جسلا كانوا وودن كا لجهر جليو وحبيهم واي ومعنوين وصمينا يسوا عاوحن ما شوف اللي نرنتو وحويان وحفر حلو ما تقاتيرت كليا وماها لكن أمان أمد الصوماليات ملكس إجوكتو ووح كفرحان معي يعني هول سهل ماها إن وقتي أنا كجر حمر لو سمعوا إن لو قالوا إن لو قالوا وحوالين دبر أذيك يدال يجيس نمو أي كتمت دكتور عبدالرشيد وقامت علينا هي وأنبلينا هي إسبتالك رنتي هرجوك مقع الله بحي مركي لو عذرده ودناه مركي لو ويا هي دبتي وحوي هرجوه ويا هي وعلى أدي أدو وأنبلينا يا دكتور عبدالرشيد إيو صاحب بديس oo runtii isbitaalka Horjoog gaarsiiyay level ah inuu open heart surgery oo sameeyo taas waxa way guul u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan guul dhaqaatiirta Soomaaliya u soo hoyatay guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed way isbitaalka Horjoog oo kamid ah isbitaalada ee ku yaala magaalada Muqdisho ah isbitaal takhasusii ah oo wadnaha ah ومدح كيها أساسي دكتور عبدالرشيد شيخ يوسف يونمان دخاتير تكليلا شقين إيسا برنامج كان أي عاوة صوبان ديجان أو قلين كا الوص همينا يودنها منها لفرا يو متقعنا قلبية ومحبتك أو رنتي هاي قلين عن ذلك ينهر وجرين رجينا إن شاء الله تعالى دكتور عبدالرشيد هاوشة وهذا باللابي أيضاً إن شاء الله تعالى سمعنا قصص عضة إن دور إسبيتال وسمعنا أي قلينك فرن يوضنها إن يسمع إسمان. أنا قالوهم بلغينا إسبيتال كورجوب يدكتور عبدالرشيد أو ما أنت نوصل معي إسبيتال كان أو مرة رشقينا إلى ما أنت لوسو كردية أبن هاد سرجري لوسا معنا تاسنا وأقول سومالي ولا نوسو هيتك أنا بنوسو هيتك أدم قفل بقصة مالية وكفائدي صندوق إن شاء الله. هنروح مركو هريسا إن أهم بليه أنو مهد اللي صاحب كان تر عبدالرشيد يا أصحابتي رئيس السودان كجربيس عيد وحنلاقي هاي مهد سندين وأنا ديهم بلينا كقوليس كقوليستين يشغل عصابات فرتان وحنلاقي هاي الله يدين قولي هم بليه أنا دي الله مركز ماشي حد لجاري وآه إن محل دي هجر ودني ودن قديس لغو قالوا وأرين محل دي يجري آدان وفرحينه دكتور عبد الرشيد وكقول استي إنه ما أنت كمحلها كيس كجهري أو قليل ماذا فرنا منها وكوس فليو ودك جوديسة أو ما هذا علنايا هسبيتال هرجوك همباليو دكتور عبد الرشيد شيخ يوسف يتيم كسبيتال كهرجوك رنتي تلابدا وحكول كأه oo caawa aan u joogno xafladeeda oo qaliinka wadnaha furan oo wax yaani sahlan aysan ahayn ama wax meel kasta laga helo aysan ahayn ama wax fudud aysan ahayn oo caawa yaani xafladiisa daafurkiisa aan u joogno runtii waxaan leeyahay hambali bogaadin arinta uu ku dhiireeday iyo dadaalka nafti hurnimada uu muujiyay waxaan leeyahay hambali waxaan kaloo caawa aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay دكتور عبدالرشيد شيخ يوسف جوليد هنكيسي يهمكيسي ونرنتي متدر ودر أنا قانو ما أنت ماشي ولا سو جاري هنكيسي أذيك جاس كنتي قالجة ومدى الصومالية سو جارسي وجنا فائدة أقونتي سي خبرتي سي ومتدر وكتامي ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan isagoo ammaan iyo bogaadin u jeediyay isbitaalka wadnaha ee Horjoog sharaf iyo farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan munaasabad ka weyn kana qiimo badan ma jirto adeeg caafimaad oo lagu taamay muddo badan in dalkeena وقصة كردي وعاوها كان وجوجنو ده فركيسة شرفوا إن أيتها هاي وحافرحت إيه ساكلة إن أين الجوجان عاوة عمالقة القلب في السودان ومعرفت استالك أحمد قاسم عن قصة باغضي مر عن شر أي واحد سوداني وزارة عفنت السودان عن مشغول تجي عن مشغول صاق كلمي عاوة هل كان إني جوجان isbitaalka Horjoogna ay ka howlgalayaan hawshan hormuud ayaga ay u yihiin farxad gooni ah ayay tahay soo kale waanu mahad celinayaa walaalkay Cabdirashid dadaalka dheeriga uu sameeyay iyo ma aragtay adeegan oo ma aragtay isku dhabar jibiyay si wax tayo leh uu soo kordhiyo Xuseen Cabdi Shabelle TV Muqdisho